kulanti wacan oo wanaagsan daawada yar ku soo dhawaada marka laga barnaamij jiro aan ku eegi doono nimankii dowarsadayaashii ee garadlawaayaashii guddidii 33-ka oo haddana Nairobi dowarsigii u beddelay iyo sanduuq yar ee dadka masaakiinta loogu talagalay oo laga daba tagay si halkaasi looga soo ee akoono gaara loogu soo shubto iyo xogahan ka hayno sidoo kale cabdirasaaq khaliif maxaa xilliga soo dedejiyey inuu is casilo sidee baa looga awood badsiya barnaamijka u faahfaahina marka hore channelkeena youtube iyo pagekeena dhigaal tv follow like share subscribe intaba meel fog gaadhsiiya adeega jamhuuriyadda somalilan markaasi kusoo dhawaada barnaamijka weydinkii ogaa inay nimankii garaadlaawayaashii iyo guddidii 33-ka ayaa la beegiya alla wax siida meel kasta ay ka hayeen oo ay dhowaanta sameeyeen in dumarkii ay isku keeneen kadib markii lacagihii yaraa ee lasoo diri jiray gruubada lifti laga wada qaatay laga wada dhacay markii natiijo ka gaari waayeen dagaalkii ayna wax guulana keeni waayeen dhaawaca iyo dhimashada uuni aada ugu badatay taladiin la yidhi xisaab celin keena waqtii la yidhi guddi 54-tan soo dhisa si taa loo yool habaabiyo oona guddida 54-tankii u bedelin guddida 33-kii garaadada waati culimo Nairobi jooga oo beesha daarad u badan ay tiri waa in dadka la caawiyaa masaakiinta ee jooga ee ka qaxay abaaraha ee ka qaxay dagaalkii waa in wax laga dabageeya nimankana ilaa iyo intii ay jireen marna maysan dhixin in ay wax ka dabageeyeen dadkii dhibaataysnaa markii la yidhi shirkadihii waaweynaa ee dahabshiil iyo talasoom ay ka mid yihiin ay lacagaha sidaahdeen siiya dadka masaakiintaasi loola gaaro xaaladda aad u adagna waxay yidhaahdeen halaana soo maraya annaga dowladda Soomaaliland markii ay istiri caawiyo dadka masaakiintana waxay yidhaahdeen suurtagal ma aha ee isaaqa ayaa raba inay annaga ayna beer la xawsadaan dadkayga ee diida sidoo kale waxay cunaqabatayn saareen dadkoogii oo horay wada ogeydeenoo waxa ay ka jareen wixii la odhan jiray baabuurtii iyo isku socodkii dadkii dabadeedna waxay galeen xaalad aad u adag culimada Nairobi joogta ayaa yidhi arrintii ka kacay oo yidhi saas inkasta oo culimadaasi far ku gudantahay oo la sheegayo lacagihii ka xanibnaa ee kaga xanibnaa Nairobi Muqdisho iyo meelo badan ee lasoo diri kari waayey si xal loogu helo in la yidhaahdo barnaamijka dadka masaakiinta lagu caawinayo sanduuqii laga sameeyo akoono shirkadaha waaweyn ay ka mid tahay dahabshiil talasoom iyo dhammaan xawaaladaha oo dhan mid kasta bangi looga sameeyo si dadkaas loo caawiyo nimankan garaadadaha iyo uu weliba hogaaminayay garaadkoogii garaad laawe garaad jaamac garaad maxaytoy garaad cali ninkii loona jiray gala dagaalka hogaamiyey waxa ku jira guddidii 33-kaha waxa la socda afayoonkoogiina falaalugu xaqiray sheekhoogii fidiyoon jiray ee ka falaagoobay culimada nimankaasi oo akoono waaweyn u samaystay sidii ay xoolaha dadka masaakiinta la soo dirayo tageen halka kuwii kale garaajaca garaad Ismaaciil iyo nimankii kale oo xoogaygii xamar ay ka soo xulafaysteen ay kula noqorayaan waddankii oo aan la garanayn qiimo ay tahay lacag midna aanay soo bandhigin arrintaasi ayaa haddaba waxay tegayaan Nairobi si ay ugu soo qanciyaan culimada in qayb la siiyo kooba la leeyahay ay dagaalka ku galaan in dhaqaalahan iyaga la mariyo in guddida la dhisayo ee culimada iyo ee dadka bahasha lagu daro ayay ku yeesheen guddi dhaqaalaha u leexsa xagooga ma jirto wax danaysi ma jirto wax dad loo daraynayo ma jirto wax danaysi maxay tahay tan guud la eegay waay horey bay dadkan uga daba tegi lahaayeen oo malaayiinta iyo boqolaalka kun ee ay ku qiimeynayeen lacagahii bixinayeen hub iyo rasaasta soo siinayay hoogayay ba ayayda gruubada laga lahaa ee la soo siin lahaa maanta waxa fashilmay dhammaan lacagihii lasoo diriyay qayb la qabto iyo qayb ka baxday gruubyadii iyo arrintii diiday iyo qayb musallaftay bay noqotay sidaas darteed bay waxay yidhaahdeen ka xishoon mayna dowarsiga noocay doontaba haatee halkaa farba ku gudin ha laga digtoonaado culimada waxaan leeyahay war haddii aad idinku dhisaysaan guddi ka kooban dhinac walba oo dadka caawisa oo Soomaaliland leh iyaga wax lagaga daro culimadii oo dhan ama dad ka wada madax bannaan dhinac kaste oo culimo ah oo aamina oo dadka caawiya oo cid kaste aan lacagta la siyaasaday waa sax nimanka garaadadii hadday arrintaasi fal ku yeeshaan ay soo galaan way siyaasadowday lacagtaasi lacag la soo diri doonaan ma jiro halkay kuwii hore martayna way maray
nimanka lacagahooda la dabagalo dhanka kale waxa jiray nimankii Kenya joogay ee daaroodka ahaa ayaa hadii jir hay'adihii wasaaradda maxaa la yiraahdaa beeshii caalamka warqada saw qoraya kuwii dawladda kaga jiray balaayo dhanbay saw qorinaya Soomaaliland bilay wal markii lagaga adkaaday dagaalkii waxay bilaabeen ku propaganda iyo balaayo iyo walana dilayay walana laayay wala xasuuqay waxa soo dhacay qoraya arintaasina iyadna dhawaan way iska saaftay aan ku noqdo Cabdirasaaq Khaliif ninkii la oran jiray ee ka falaagoobay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee qabtay ee noqday hoggaamiye ka xeedka ururada argagixisada huwanta ciidanka Cabdimadooba toos uga qayb galeen ilaa hadda la garanayo meel uu joogo ayaa dhawaanta maxkamadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xilalintu waxay ku soo oogin dambiyadii uu galay iyo inuu jawaab ka bixiyo waxa uu ku maqan yahay baarlamaanka Soomaaliland qayb kamida ayaa u dooday sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa u dooday waliba khaasatan xisbiga Wadani oo uu koobka yahay gudoomiyahooga iyo murashaxooga Xirsi iyo Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo Cabdiraxaaq iyo qaybo fara badan oo xisbiga iyaga oo ka ganacsanaya dareenka dadka oo la yaacin reelaas xadad lagu igbaxyaada siyaasadeeyay laakiin nasiib darro waxa soo dhaw waxa ku leeyay kadib markii uu Cabdirasaaq Khaliif isagii go'aansaday inuu isbacasilo waayo wuu arkayaa in hadda laga adkaaday Cabdirasaaq Khaliif waa ninka beesha caalamka iyo safaaradaha iyo waraaqaha uu qoraya ee doorasho la'aanta Jamhuuriyadda Soomaaliland inaad doorasho la qaban baa sabab u ah xisbi gobolkani waxyaabo kale waxyaabo iyo balaayo akhriya xasuuqaan jirin buu arayaa guryihiiba oranaya dunida waxna oranaya Soomaaliland been iyo khuraafaad laakiin dhawaan soo aftarantay ayuu wadi markuu arkay inuu meel halis marayo erga ayuu soo dirsaday uu yiri war la fageel gacmo geejiro hoos baa loo meeyraaye war in maade realiga joojiyay arintaasi tiina waa laga diiday sidoo kale markuu arkay inay jago taagantay wuxuu cabsaaq ka dagaalamaya in nin dul bahanta ah uu ka noqdo gudoomiye markaas kadibna wuxuu soo dhabarka soo daatay giire iyo niman kale ayuu leeyahay war idinkaba meesha la idinkaba xigee saaqiya sabar hor meesha ha qaataane ha la yiraahdo dhulbahanta waxba meesha kuma lehe ha la qaato cid kale ha la siiyo taasina suurtagal ma ahayn ninka la yiraahdo Yaasiin Xiiri Faraton ayaa laga dhigayaa gudoomiyaha baarlamaanka ee soo socda beesha dhulbahantana iyadaa leh kursigaasi cid kaga murmi kartaana ma jirto haddaba arrimahaasi ayaa siyaasiyan markii looga adkaaday ayaa ina Khaliif waxa uu go'aansaday inuu dhawaanta qabto haddii uuna caawa amritoola maalmahan aduu ina soo xigeen u shir jaraa'id qabto sidii si buska fatihi doona dadkayga la tareen noqday huuha waxyaabaar dadkay walba dagaalka weyd kula jirtay waxaad soo kordhinaysaa haba yaa raatee ma jirto dhanka kale nimankii daaroodka ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee haysta wariyaha jeertanka ahaa iyo kaga jira UN ta iyo waxyaabahaasi u qaabilsanaan Soomaaliya ayaa waxa qorayaan waraaqo isdaba jooga ilaa Kenya ilaa iyo Kenya kaga jira Ethiopia iyaga way cabsanayaan oo beerka dhulka ka hayaan ogaadinkii uu aamini waayay dankan majeerteenka waa kuwa isku yar dhacsan ra'iisul wasaaraha kuyeenka balaayay akhriya dawladda Soomaaliya arintaas kulama socoto waxna kama qorin laakiin ragga qoraya eele warniyo wala xasuuq ba halka ka socdiyo uu haadaxiyaa kuwaasi weeyi kuwaana xaaladoodu way iska soo idlaanaysaa kaliifka sheer gareeyay meel fog gaarsiiyay aad balaayay.